asalaam llahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan halkani waa hudhud miidiya oo aada hadahan oo kale uga barateen warwixii dalka iyo dibadaba naga soo gaaday daawadayaal waxaan caan weydiyn haynaa warar xiiso badan oo ku saabsan dalkaasi etoobiya balse aan ku horeyno qodobo xiiso badan oo naga soo gaaday dalka soomaaliya dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa soo gabagabaysay hanaanka tuusinka iyo dhamaystirka heshiisyada wadaagga wax soo saarka shidaalka ee u dhexeeya dowladda federaalk ee soomaaliya iyo shirkadda corostella xukuumadda federaalk ee soomaaliya oo la kaashatay dib u habeynta heshiiska ngaryaqaanka guud ee qaranka iyo sharci yaqaano caalami ah oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocana ayaa ku guuleystay in dib loo saxo qodobadii ay ka jirtay tabashada taasoo dhabaha waxaadhaysa in si la hirgeliyo heshiiskan si ay ku qanacsan yihiin dowladda federaalka iyo shacabka soomaaliyeed waxaan dib u eegid ku sameynay heshiisyadii la galay bishii febraayo labadi kun iyo labayo labaatanka si aan u sacno hanaanka loo maray iyo qodobada heshiisyada ay ka kooban yahay garyaqaanka guud iyo qareena caalamiga ayaa si gaara usoo jeediyey in isbedel lagu sameeyo qodobo kooban si waafaqsan shuruucda soomaaliya taasoo aan ku guuleysanay wax ka bedelka lagu sameeyay heshiisyadan ayaa gaadhay ilaa iyo shan qodob kuwaasi oo lifaaq ahaan uga mid ah heshiisyada ayuu yiri wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda soomaaliya cabdirasaaq cumar maxamed madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa soo dhaweeyay toosiinta iyo dhamaystirka heshiisyada wadaaga ee waxsoo saarka shidaalka wuxuuna tilmaamay in ahmiyadda ay u leedahay kobaca dhaqaalaha iyo sida ay fursad ugu tahay dadka soomaaliyeed ay ka baxaan saboolnimada macaluusha iyo dhibaatooyinka ay la daalaadhacayaan dadka soomaaliyeed waxa ay la daalaadhacayaan duruufo dhaqaale oo adag taasoo sanad kaste laga diro qayla dhaan iyo in aan u baahannahay gurmad iyo taageera caalami a taasi si aan uga gudubno waa in aan la soo baxna khayraadkeenna horumarinta dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ayuu yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud munaasabada toosinta iyo dhamaystirka heshiisyada waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay kamid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga wasiirka batroolka iyo macdanta wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta ergega gaarka ee madaxweynehae arimaha ganacsiga caalamiga mas-uuliyiin katirsan hay-adda batroolka soomaaliyeed iyo maamulka shirkadda conosel daawadayaal wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa maxamuud cumar ayaa gaaray magaalada garoowe ee dowlad goboleedka maamulka puntland wafdiga madaxweyne mustafa ayaa isugu jiran mas-uuliyiin heer deegaana iyo kuwa heer federaala iyo weliba odayaal dhaqameedka deegaanka soomaalida waxaana garoonka diyaaradaha ee garowe kusoo dhaweeyey wefdiga mas-uuliyiinta u sareysa maamul goboleedka puntland oo u horeeya madaxweynaha dowladda goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni iyo weliba qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada garowe wafdigana ayaa sida wararku nagu soo gaarayaan waxaa socdaalkooda uu ku qotomaa sidii ay uga qeybgeli lahaayeen munaasabada xadrikajarka dekeda garacad oo maanta oo sabti ah xarigga lagaga jarayo dowlada deegaanka soomaalida de iyo guud ahaanba etoobiya oo iyadu wax deked aan lahayn ayaa la filayaa in ay ka faa'iideysan doonaan dekeda cusub ee haatan laga hirgeliyay maamulkaasi puntland daawadel degmada ceelbarde ee gobolka bacool waxaa dhoola tusdiyaar grow ah oo ku aadan la dagaalanka kooxda al-shabaab kusoo bandhigay ciidamo la baxay caana ka dhan oo dadka deegaanka ceelbarde oo ishubayay ah ciidamadan la baxay caana ka dhan oo warbaahinta kula hadlay duleedka degmada ceelbarde ee gobolka bakool ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen ka qeybqaadashada howlgalada lagula dagaalamaya kooxaha al-shabaab ee ka dagaalama koonfurta soomaaliya isla markaana ay diyaar u yihiin inay ka xoreeyaan kooxaha deegaanada hoostaga degmada ceelbardi iyo guud ahaanba gobolka bakool hogaamiyaha ciidamada deegaanka ceelbardi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hubka ay wataan ciidanka ay is-abaabulay ee kasoo jeeda deegaanka ceel berde inay kusoo ibsadeen xoolahoodii oo ay gateen islamarkaana ay diyaar u yihiin inay meel kaste oo ka tirsan gobolka bakool kula dagaalamaan kooxaha al-shabaab daawadayaal maamulka degmada ceel barde iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa dhankooda ciidamada deegaanka uga mahadceliyey sida ay u go-aansadeen la dagaalanka kooxaha al-shabaab iyagoona u ballanqaaday inay garab istaag u muujin doonaan ciidamada deegaanka si ay kooxda al-shabaab guud ahaan uga saaraan deegaanada hoostaga degmada ceelbarde ee gobolka bakool daawudayaal ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed ayaa ku buuriyay shacabka etoobiya inay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka oo aan loo kala qaybinin qowmiyad iyo diin abiy axmed ayaa ugu baaqay shacabka inay dhammaan doonaan colaada iyo xaaladaha adag ee dalka ka jira sidaa daraadeedna ay nabadda ka shaqeeyaan khudbadda ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa kusoo hagaagaysa xili aada mooda in dagaalka waqooyi lagaga taag roonaday jabhadda t belofo in dhaawaalaba dagaal xoogan kula jirtay dowladda uu hogaaminayo abiy axmed midaasi oo ay ku doonayeen in ay xukunka ka tuuraan daawadyal china iyo ruusiya ayaa mar labaad codka fiitooda ee baawarka ku diiday in bayaan laga soo saaro colaada dalkaasi etoobiya uantu waxa ay ku guuldaraysatay inay soo saarto bayaan ku saabsan xaaladda dalkaasi etoobiya si loo joojiyo dagaalada dhiiga da badan uu ku daadanayo golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa marar badan kulamo ka yeeshay xaalada dalkaasi etoobiya balse marna ma aynan u suurta gelin in ay soo saaraan bayaan wada jir ah oo ku aadan xaaladda iyo colaada ka jirta dalkaasi etoobiya dalka jina iyo ruusiya ayaa ka mid a dalalka kasoo horjeedsaday inta badan go-aamada laga qaadan lahaa ee dalkaasi etoobiya daawud y al jabhada tbelf ayaa sheegtay inay cafisu fidisay inka badan sagaal kun oo maxbuus oo dagaal yahana ah kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii in dhawaalaba ka socday waqooyiga dalkaasi etoobiya tbelf waxay sheegtay inay maxaabiis badan oo ay ku qabteen dagaaladii ay kula jireen ciidamada dowlada etoobiya ay cafisu fidiyeen dadka siyaasada ka faallooda ayaa qaar waxa ay leeyihiin maadaama jabhadda uu culays xagga dhaqaalaha iyo nolosha oo daran uu soo wajahay waxa ay u muuqataa in maxaabiistan ay sheegeen ay u waayeen waxa ay cuni lahaayeen si deyntoodana ay xal u arkeen daawadayaal ugu dambeyn jabhadda t blf ee ka dagaalanta gobolka tigreega ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin wadahadalada nabadeed ee dhexmari doona iyaga iyo dowladda itoobiya kaasoo loo ballansan yahay isniinta soo socota dhanka kale mar sii horeysay ayaa mas-uul u hadlay dowlada etoobiya waxa uu sheegay in dowladda etoobiya ay diyaaru tahay inay ka qayb gasho wadahadaladan beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay labada dhinac ku cadaadinayeen xaba joojin la sameeyo la ysuguna yimaado miiska wadahadalka si loo gaaro xalnabadeed arintan ayaa kusoo aadaysa xili dowladda etoobiya ay maalmihii lasoo dhaafay sheegtay inay deegaano hor leh ka qabsadeen jabhada tblf islamarkaana xaruumaha muhiimka ah ay gacanta ku dhigaan dagaalada da u dhexeeya etiobiya iyo jabhadda t blf ayaa muddo soo socday iyadoo dagaaladaasina ay ku dhinteen dad aada u badan kuwo kalena ay ku dhaawacmeen halka gobolka jigree oo ah gobolka uu dagaalku ka bilaabmay uu noqday mid go-doon ku jira oo dunida inteeda kale ka hayiran ng aashaatandojiib ayaa dhammaantii meel walba waa joogtaan kusoo dhawaada barnaamij gaar ooaan kaga hadli doono arimaha gobolka iyo geeska wararkii ugu dambeeyey soomaaliya etoobiya iyo caalamkii intiisa kale oo aan idinka hayno qodobada aad ku daawan doontaan adduug uu la saamaxo dhanka soomaaliyana waxaa ka mid noqon doona halyeyga reer hiiraan ee bilaabay dagaalka ka dhanka al-shabaab cali jayteh oo la leeyahay markan waxaa looga yeeray muqdisho iyadoo hore ay u soo baxayeen warar ku aadan xagaldaacinta dagaalka ka dhanka reer hiiraan ee lagaga baxay haddaba maxay tahay ujeedka uu ku safrayo cali jeyte ee muqdisho u aadayo xilli aan ognahay in deegaano ka tirsan ismaamulka hir shabelle in ay ka soconayaan dagaalada al-shabaab lagula jiro faahfaahinta waa daawan doontaan qodobada kalena waxaa kamid noqon doona in markaasi magaalada baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka koonfur garbeed soomaaliya in lagu hareereeyey hoyga uu ka deganaa wasiirka amniga so cabdulaahi maxamed cabdinuur kaa oo la leeyahay waxay la xiriidhaa arintaasi kadib isku dhac isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi cabdicasiis xasan maxamed laftegaren soo gaartay xaggee ayay marayaan dagaaladii ugu dambeeyey ee shabeelooyinka xaalka guud ee soomaaliya ayaa qeyb ka noqon doona barnaamijka dhinaca etoobiyana waxaan eegi doonaa hadduu guula saamaxo ka midna noqon doono qodobadaa aan idinku hayno deegaanka soomaalida ee kililka gaar ahaan magaalada ismaamulka u ah jigjiga ayaa la leeyahay waxaa laga qorsheynayaa dibadbax lagu taageerayo dowladda federaalk etoobiya xili la ogyahay dowladda dhexe inay dagaal dhinacyo badan ku jirto kaa oo u dhexeeyo wadamo ay ka mid yihiin sudaan iyo weliba egybt iyadoona markaa la leeyahay deegaanadii laga xoreeyey xogaga jabhadda t b lf in markan loo hagaajin doono koronto lana caawin doono iyadoo la ogaa in afhayeenka t b l f gitaaju reda inta badan ku andacoon jiray in xabajoojinta ay uga gol leeyihiin dhibaatada dadkooda haysata marka laga hadlayo cunayari iyo weliba korontada oo ka go'an faahfaahinta ayaa markan idinku soo maqan saaxiibayaal istuudiana waxay gula sugan saaxiibkay gooni iyo weliba faragod oo iyagu soo kala indhindheeya wararkii ugu dambeeyey qodobada aada maqasheen soo dhawaada janalka la wadaaga xogaha aan kusoo gudbinayno saaxiibadiina oo rukunta xogaha iyo dhacdooyinka aan halkan idinku soo gudbino barnaamijkii oo faahfaahsan ayaana markan inoo bilaaban doona su-aasha ugu horraysa ayaan waxaan siinaynaa gooni oo isagu dhinaca soomaaliya ka faallooda waxna kasoo ogaaday ee waa kusoo dhaweynayaa cabdi fataax waana mahadsan tahay maxaa ugu dambeeya si guud xaalka soomaaliya kalsamo horta waa mahadsan tahay soomaaliya xaaladeeda weli dagaal ayay ku jirtaa dagaaladiina mr marka dambeyso woa sii xoogeysanayaan

dad qaar ayaa shaki gelina waxay leeyihiin indagaalka maadaama hiiran uo weli dagaal ka socdo cali jheetan uu yahay ninka hadda dadaalka badan waday oo jida ore ku jiro sababta lagu yeeray in dagaalka ay xagal daacinaysaa laakiin wararka saas ma aha xasi maxamuud in la dagaalamo way ka go'an tahay laakiin wuxuu rabaa in uu dhiirigeliya ninkaas wax badan oo hub iyo dhaqaale ahna inuu farti ka saaro waa hagaag ee dhinaca kale waxaa jirtay in ay kusoo biirayeen qabaa'ilada degaanadaasi dega iyadoo la arkayay in xitaa odayaal mar kale qoryihii soo iibsanaya sheegana dhaqaalahooda inay ku bixiyeen taa iyada ah beeshii iyadu markii hore kasoo jeeda si gaara maruusada oo la sheegay in dagaalka ay diideen maadaama shabaab dhinacooda cadaadis kaga imanaya iyagu maxay ka leeyihiin maxaase kasoo kordhay

waa hagaag dhinaca kale soomaaliya xaalkeeda si guud siyaasad ahaan waa ay kasan tahay xili la filayay in madaxweynaha la doorto ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya e tabanaad xassan sheekh ka oo khibrad dhinacyo badan leh marka laga hadlayo maamul goboleedya ay isku soo gaareen xiligii uu xilka hayay iyo maamul goboleedyo dhacdooyinkii ka dhacay ula socda ayaa jira maamulka koonfur galbeed waxaa jiray isbeddel markaa la saadaalinaya in muddo ah marka laga hadlayo mukhtaar robow oo laga soo xiray aa kunsied magaalada baydhabo xili musharaxa uu ahaa dawladii nabad iyo nololna ay diidanayd inuu markaa shacbiyada u haysto kusoo bandhigo si xukunka ula wareego xasan sheekh isagoo xiran caddeyn laga keenin yuu soo fasaxay waiir ayuu kadhigay e, wararna way jireen oo marka in cabdia e, latagareen ik laga aadi ardadaalada e, ayaa jiray cidama etopian aymarkaiaganakula kulma baydhabo jigjig yutgaabayuama haddana xiisad ayaa kasoo korodhay wasiirkai amniga oo ku sugan ayaa waaa la leeyahay hoyga u degana waxaa jira in marka xamlo e, lagu aaday oo la harer bal iyada taas maxay ku khusaysaa muxuuse yahay dagaalka ka dhexeeya ee wasiirka iyo weliba madaxweynaha koonfur galbeed

lafda gareen iyo cabdullahi maxamed nuur jaamac ninkle yira wasiirdigtiga loo yaqaano labadoda ayy dhexmartay marka maadaama isku degaan ay yihiin xog ayaga ayka waraysteen oo ku saabsan arrimaha konfur galbeed ayo wuxuu la wadaagay ninki l yaaaa mahad maxamed salaad oo sirdoonka ugu sarrey marka

oo loo rabay in ay qabato hasiraha e, qaranka ilaalintooda iyo kuwa kusoo wajaha inay ilaaliso ayaa loo adeegsanayaa

safarka oo ku tegey muqdisho oo marka ah ilaa hal helayo waad degeysan doontaan wixii kasoo kordha inta aan idinla wadaagna faragood ayasin saiibkay intaaana u geli gudagelin arimaha etopia hay-adda nisa sidee ayay oga dhexbixi kartaa siyaasada arimaha gudaha marka laga hadlayo dowlada dhexe iyo maamulada ka hoos shaqeeya ee marka isteedyada

إن مدحوين حس الشيء محمود أو كدك توجع أنتي سميدك هنا حد كليا ما بقى إنه يا ما أما هي أدني إن أي هجوم أما وير توس أي كوك عدن جودة هم بما مولا ذك جرة دل كاسي سوماليا سبب أو حويان حد كور وحاجر تي مركو مدحوين حس الشيء ويمد إنه دم عي سك هذا إنه أوجق هذا جودة هم بما مولا ذا أمام مدحه كاسي ذا لفت جرين قرقر مدحونا هيرشابيل إيو ولي احمد مدوبو مركزي ودولة كينيا ودمع سرائن ولا كاشر أو حنا لسه عنا مهد محن سلاد إنه لبجر هل كانوا يمد سلي ما جرنا سعرنتها سدولة كينيا أيق عن وقصين لهيد سما مل جبل هذا ما جرنا شالله وقادلة أرنتي مركز دولة إيطاليا أو مركزي كده أركيسين مدحونا حسن شق محمود ايسان سندن بدن وجود جرين

مالية ويوح وكل حلبة فر بدن أيو كل يساحبة فر بدن أيو كل يه هذا كاريوح وكبد بادي قرشة ديله ولد مع السنة عندي يا يا ركاب كيس هرابة لكن أردت أوكبد بادي وأنا قرشة ما جرني ساين تبطن ضتك الصومالي أي نكوة قبيل مركات سيارة ضد الصومالي مرك اللي لهذو أيضه أنا حد المذهب قبل اللي جد دبي هدنا

ku dhigaan maamul goboledyada si shanta san ee dambe soo sotuun uguarinta <coughs> an lagama waam وجعن اور كوشرتا ان اشانتا سنة ادم بأي اي صون نقضونا يا ان إيه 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 مجرنا حكم كايدا إيه ما يصون سببته او هاجر دوبا حلفيسي بلادا او اي ودا نبض يانولو إيه يا ازحاب او حزب بيو هادو غامي إيه شريف شر احمد يحصل إيه على خيره إيه يا دما ازحاب كالو فربضا او كوشر دل كاسو تركيا او good hand but didn't have mamuska يا او هو دولة فدرال كي صوماليا حسن محمد وهاجا يا هاي kusii siqaynao barnaamijka saaxibada aynnagala qayb qaadanayaan bal dhanka etobia warar ayaa ka jira banaanbaxyo ayaa la qorsheynaya magaalada jigjigi in ay ka dhacaan tigreyga dadaalo badan ama cabashooyin ay soo jeedin jireen ayay dawladda ka dhawaajiso in dadka reer tigre ee ku nool waqooyiga dalkaasi in markan la gaarsiinayo kaalmo dhinacyo badan leh bal arimahaas iyagana maxaa ka jira

magaalada labaad ama magaalada saddexaad ee deegaanada tigreega magaalooyinka ugu caansan e gu qadimsan kamida xuduudina laale dalkaasi ee erytrea oo dhankiisa xigta ayaa waxaa jira in dowladda ethobia iyo ciidamadii ay qabsadeen iyo weliba degano kale oo ku xiran deegaankaasi marka tbf waxa ay tilmaameysaa oo ay beesha caalamka ka codsanaysaa

marka magaalada jijigana waxa laga abanaabio larajyn maalintaberihainka dhaco banaanbixi ugu weyn o lagu taagerayo dowlaa feretigarreergabmrrwlwama yrub ayku taagerjabhaa tf mida guud ahaanba shucuubta etbiaama kilaaasagaaka gobol a kajira dalkasetobia أي تضبي الله بعد سنة أي وخيرات كودي وحيابه هي أي ال أيقجارك أولهاين أي كجورنيين

oomo waan fiirin doonaa xaaladaha iyo wararka kasoo cusboonaada dalkaasi ethopia calsomo waadna maadsantaa wa hagaagaada ayumahadsan yahay guud ahaan barnaamiskii inta ayaan kusoo afmeereyna tan iyo kulanti dambe intan dib ugu kulmeyno warbixin warar barnaamijo kuwan kaduwan waxa idinku dhafeyna sidaiyo nabadgelyo